kulan kaano isoo qaban qaabiyeen gudiga dhismaha golaha deegaanka degmada gaalkacyo ayaa ahaa kulan gudiga odayaasha dhaqanka ugu codsanayay garab istaag taageero dhismaha golaha deegaanka ah maadaama odayaasha dhaqanka ay saldhig u yihiin aasaaska dawladnimada kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo maamulka gobolka mudug ugu horeynta kulankan iyo ujeedkiisa waxa ka warbixiyay سعيد محمد قردانه أو حبين كاه جدّي قد اسمها قلها ديجان كده ماذا قال كعيو وحنا أو اسمه نميت وقت جو قابل أو جيس قضياش هو حيدور خيهين اسمها دولها هسه ديجما كستا خاصت ديجما قال كعيو أدوال بدور بكل هذا هاي قلها ديجان كا قضياش هذا كدور بكل يهين gudiga farsamada door bay kula yihiin wasaaradda arrimaha gudaha door bay kula leedahay hay'adaha deeqda bixiya door bay kula yihiin waxaan isku diyaarinaa inaan cid walba doorkii ay ku lahayd inay ka hesho waxa ogtihiin waa golihii shanaad ee degmada gaalkacyo laga dhiso runtiina ka faa'iidaysiga hay-aduhu ay bixiyaan oo dowladaha hoose lagu dhiso ma aanan helin sababtuna waxay ahayd waan u tiirinaynaa in dad badan oo door ku lahaa ay meesha ka maqnaayeen saa darteed maanta waxaan rabnaa in cid walba doorkeeda u dhan yahay oo aysan dhicin wax la yihahdo kulamo ogeyn sidoo kaleete inaad gudiga qabanqaabada golaha deegaanka inaad arrinkun u muujisaan taageero iyo la shaqayn si lamida sidaa hore u soo taagarteen dhanka kale odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay ayaa soo dhaweeyay shaqada ay hayaan gudigaani waxayna sheegeen inay garab iyo gaashaan u yihiin howlaha dhismaha golaha deegaanka degmada gaalkacyo iyo maamulkaba iyagoo talooyin toosin ah u soo jeediyay gudiga gudiga waxaan soo dhawaada waa idin taageersannahay waan idin aqbalnay idinkana waxaa laynka rabaa waxaad haysaan waxa weeye waa masiirka deegaanka masiirka deegaankana waa ayaa waxaa lagu imaanhayay wax ka badna waa in lagu yimaadaa masiirka deegaanka waxaa laga rabaa maanta dad micnaleho lagu keeno deegaanka wuxuu u qabanhayaa inaan lagu keenin hebel baa maaragtaa soo horreeyay hebel baa dambeeyay hebel baa mudan iyo hebel nin jeclays iyo xisbiguna inaan lagu keenin waxaa laga rabaa maanta karateer iyo aqoon hawlkarni iyo in lagu keeno inuu deegaanka usoo shaqeeyo wax u qabatay iyo inuu hadda laga filaayo dhabaate jir buu joogaa waxaa la ilaahay waa aad qarinay qoda ku isgaranayaa gudigana magac ayagaa la bixi doonaa magac ay la bixi doonaan baa lagu xusi doonaa lagu qaybayn doonaa waa kule arrintan waxaan soo dhaweynaynaa haddana golaha deegaanka iyo ragga qalqaaliyey arrintan maadaama waqtigeedii la joogo doorashada deegaanka waqtigiisii la joogo ragga qalqaalinaya in golaha deegaanka si tastuura oo wanaagsan oo xushmo leh ugu soo xulo annaguna waa soo dhaweynaynaa waxaan sidoo kale anoo afka beesha ku hadlaya rabaa inaan taakiidiyo oo sheego inaan taageersannahay gudiga la shaqayno si fiicanna aan isaga warqabno waxa ugu badan oo hadda loo baahan yahay waa inaan isla garanaa fiican dhismaha gudiga golaha deegaanka dadkoo dhan ma soo wada geli karaan qof kasta xubin ma noqon karo waxaa la rabaa oo aan ku boorinayaa annagoo dhan isku boorinaynaa in intii ilaahay u calfaa noqonaysa e aan ku dadaalno in xul ah oo wax ka bedeli kara deegaanka inay noqdaan xagga hoggaanka hoggaankana dad badan baa u taagan waxaan rabaa inaan aan fikraddeeda ku darsado hoggaanka aanu ku soo xulanno hoggaan lasoo tijaabiyey ma aan qof dusheena lagu tijaabin iyo qof lasoo tijaabiyey inuu noqdo hoggaanku oo waxqabadkiisa la yaqaano sababto waxa weeyaan waxqabadkuna sida soomaalida badanaa u taqaana ma aha nin inta xafiis fadhiista reerihiisa naasnuujiya ma aha waxa weeyaan nin howlaha guud oo dadka ka dhexeeya wax ka qabta public service wax la yidhaahdo maadhiib haddaa taageero naga rabteen oo noogu yeerteen ilaahay baa taageero leh
وانا ادين تاغيرنا وانا ادين تاغيرينا غرب كينانا تاغنا رالي بانا كنا هذا الله ادين كغولي انا يا دينا عيغ وانت سو ورد بن لو غما لابنا ان كبلناي ملك يا ددك و خقبت الهي ان هيدي لجير وان كلو كدرهيا ولا اما حق هيس لو تومه يا جيد هروي نقطه غديو ama la idin ku hadhay sidii heli cas laga guuray waxaan aragu qabaa inaan gacanta u taagno inaan taageersanahay gudigaas 13 ka oo gudoomiyaha ka yahay Saciid Salaad Cilmi gudoomiyaha ku xigankan oo ka yahay Maxamed Cali Xirsi inaan taageersanahay kulliyada gacanta inaan u taagno dibadda iyo daaxilba waa la idin ka taageersan yahay waan la ka dhageysanaya sidaas aan horta ku shaqeynaysaa niyadii way tahay wixii aad ku shaqeyn lahaydeen iyo criteria iyo heer baa la keenaya iyo say taana markii wasiirka arimaha gudaha yibaado oo arintaas iyo waa dambaysa gudoomiyaha gudiga dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Saciid Salaad Cilmi ayaa ballan qaaday inay ku shaqeyn doonaan rabitaanka bulshada oo ay garwadeen ka yihiin odayaasha dhaqanka waxa weeye wax qaybtii iyo barnaamijkii kale maanta wasiirku noo yeelay sidoo kale ay ku keenayna adinka xilkiin ku wareejeyna inaad wax qaybsataan oo ummadda gobolkaan degan wax qaybsataan duqadiba golaha deegaanku wax tiro iyo tayo iyo yaraan ku xiran maaha waa matalaad weyn kan xil weyn raalliskee noqosho weyn isku cawi xaaraan weyn barnaamijkaas waa barnaamijka anagu aan aaminsanahay wuu ku dhisan yahay qaabka wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adahu ay ku shaqeeyaan waxa weeye nin gobolkaan degan waa inaan la qabin gunaanadkii kulanka waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Maxamed Shirq Qodaar oo soo dhaweeyay gudiga dhismaha golaha deegaanka wuxuuna sheegay in deegaankan masiirkiisa uu gacanteedu ku jiro gudiga dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo isla markaana looga fadhiyo cadaalad iyo sinaan buuxda waxaan ku soo dhaweeynaa gacmo furan waa la shaqeynaynaa odayaashana mid baa laga rabaa golaha niman gudigaana mid baa laga rabaa odayaasha waxaa laga rabaa waxaad xusuusnaatiin shaqada inaad ku leedihiin adinka shaqada iskale deegaanka iyo dalka iyo diinta in loo turan waa la rabaa maanta waxa la kala ogaanayaa ninkii hunguri daran iyo ninkii deegaanka raba iyo ninkii hunguri darro la soo istaaga meel maanta kala ogaanayna waxa la rabaa koob in la hormariyo deegaanka iyo dadka in loo turo la rabaa waxa la rabaa golaha deegaanka oo la keeni doono waa yar yahay ma tiro badna dadkana in la kala gaarsiiyo haddana si xaqa iyo sharafa loo kala gaarsiiyo gudigana waxaa laga rabaa qabiilka ninkii inta madaxa la gala iska dhici yiraahda dadka waa dilmilow lama diray waxaas waxaa loo diray intay meel dabada gashaa inay yiraahdaan cadaalad inay ka shaqeeyaan baa loo magacaabo way idin soo dhaweynaynaa cadaalad baan idiin dirnay sharafaan idiin dirnay wanaagga deegaankaa idiin dirnay idiiman dirin inaad cidna jeclaataan qol la safataan kulankan ayaa ku soo beegmaya xilli shalay la meel mariyay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhawaan uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye kuwaas oo ay qayb ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose isla markaana hoggaamin doonta shaqada gudiga dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Saadad Siciid Nur Galmudug TV Gaalkacyo